مدحوينها دولدة هرشبيلة مدنة علي قدلاو حسين يا مدحوين كوحيجينكا مدنة يوسف أحمد هاجر لبضبا وحان أبن دقني يدو أين وهليان لطلياها الصاري برفسور يحيى يوزير رحمة إن آن دمان حبني قد جينا أو قلها وضتشيقة قد فرسامدا لو مقا عابي حفيز كريز الوزارة يحمنها لطلياش وزارة كسعودة آن سيوة جيرا وقوة تقني إن مدحويناها نقو قابلي إن آن وشيكنا وجيدة دي لو آس آسي وقو هرين لطشيقة مقا عابيستا وحن كبلابي مركي أن قد جان مقا عابي مدحويناش الدولة دها حبناك الدولد فدرال كما داما اي كمي ديهين مدحدة قولياشا قرنكا سيدا سيلا ميدانا هاوينك قرنكا يهاوينك قبالك بنادر يهاوينك بلشاد الرئيدك ايا كوه ليا ايو قوند داس انو قوند اينا سومالان ايو حبناها كومتلا ايو بيش الشنات ان سيدا ايان مركاسي واد جرا حبنهي iyo annaga ba aan ku wada soconay magacaabista kadibna waxa noo bilaabatay kormeerkii aan ku mareeynay dawladaha xubnaha ka ah dawladda federaalka oo maanta ay ugu horeeyso socdaalkeena aan ku bilaawnay Jowhar caasimadda Hirshabeelle waxa ay ujeedada loo qaateen in loo baahdo dalka waad ogtihiin marka laga tago deen caafinta iyo cunaqadaynta hubka laga qaado labada ajande ee dawladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la qaateen madaxweynayaasha dawlad goboleedyada iyo gobolka Banaadirba in la galo hadii Allah uu dalo ogolaado dib u eegista dastuurka iyo wixii go'aamadii golayaasha wada tashi ka soo baxay lagu hirgeliyo iyo dib u xareynta dalka marka waxaan rabnaa guddigan wuxuu u qareemi doonaa matalaad macna leh in ay ku yeeshaan haweenkeena heer federaal iyo heer dowlad goboleed taasa keenaysa marka inaan dadajinno socdaalka aan ku mareyno annaga iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha wada jira na waxaan soo saarnay soo dhameystirnay hadda TORK guddigan uu ku shaqeynayay waxaan nooxiga marka aan kormeerka dawladda xubnaha ka ah madaxdooda aragno iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir in aan habraac dhameystiran u soo gudbino kulanka ugu horeeyo oo madasha wada tashiga maadaama ay tahay in haweenka sidii qondo macna leh ay ugu yeelan lahaayeen siyaasadda dalka iyo meel kasta marka aan leenahayna dalkeenu wuxuu u socdaa heer horumar dhaqaalihii buluugga ahaa maalgashi inaan hore u sii socono ayaa Allah subxaanahu wa ta'aala ka rajaynayna marka doorkaas ilaa dawlad goboleed ilaa iyo heer federaalna haweenka si macna leh ay ugu yeeshaan